magaalada hargeysa ee caasimadda soomaaliland waxaa maanta soo gaaray dhallinyaro u dhashay soomaaliland oo laga soo celiyay dalka etoobiya, kuwaasi oo taariibo doonaya inay ugu baxaan dalalka ay inta badan taariibayaashu sii maraan ee suudaan iyo xagga liibiya. Dhallinyaradan ayaa waxaa soo celintooda gacan weyn ka geysatay, islamarkaana ka howlgashay safaaradda soomaaliland ay ku leedahay dalka etoobiya, waxaana dhallinyaradan laga soo qabtay meelo kala duwan oo ka mid ah xuduudda u dhexaysa etoobiya iyo dalka suudaan. Dhallinyaradan oo tiradoodu badan tahay ayaa waxaa maanta degada diyaaradaha ee magaalada hargeysa keentay diyaarad laga soo saaray dalka etoobiya, waxaana ku wehelinayay ku-xigeenka safiirka soomaaliland u fadhiya dalka etoobiya ambasador barkhad maxamuud kaariye. markii lasoo gaarsiiyey amase ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada hargeysa, waxaa warbaahinta ka hadlay oo sharaxaad ka bixiyey doorkii ay safaaraddu ka qaadatay soo celinta dhallinyaradani iyo weliba howlgalkii ay arrintaasi ka sameeyeen. barkhad maxamuud kaariye waxaanu sharaxaad ka bixiyey sida ay uga howlgaleen soo celinta dhallinyaradaasi, isagoo oo sheegay in ay arrintan ka gacan siiyeen oo ay kala shaqeeyeen waalidiinta iyagu dhalay caruurtaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: warbaahinta in badan aa ka maqasheen dhallinyarada soomaaliland oo taariib ka soo noqotay baa waxaa soo celiyey hay-ado ama waxaa soo celiyey dad ama iskoodba u soo noqdeen. maanta garbaheyga waxaa taagan dhallinyaro u dhashay dalkani oo ay soo celisay dowladda jamhuuriyadda soomaaliland oo ay matalaysa wasaaradda arrimaha dibaddu, wakiilna ay ka siitay safaaradda jamhuuriyadda soomaaliland ku leedahay magaalada addis ababa, oo guud ahaan aan u kala harin inay u howlgalaan dhallinyartan soo celintooda. waxaan u mahadnaqay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka iyo halwadanada wasaaradda arrimaha dibadda, sidoo kalena waxaa xusid mudanayana waajibaadka wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu saarantay bay ka mid tahay in la matalo qarankan iyo muwaadiniintooda iyadoo la taakulaynayo waxna la taraya cid kasta oo ku nool xuduudaha ka baxsan jamhuuriyadda soomaaliland. taasun bay ka mid tahay inaan soo celino dhallinyartan dalka suudaan ka soo noqday, dhallinyar badan oo kale wax jira ku dhibaataysan dalka liibiya iyo dalalka waqooyiga afrika. intaana itaal meel una dhiga, waxaan diyaar u nahay cid kasta oon gacanta ugu jirin magafe oo diyaar ina soo noqotay in safaaradda jamhuuriyadda soomaaliland isaga ku leedahay ay arrintaasi taakulayso, tabantaabiso, islamarkaana ku soo celiso dalkooda. gacani keligaa furma dhaqdo oo kolley way jiraan waalidiinta ka mid a, ehelka ka mid a, waa ugu yaraan haddaan isfaham jirin dowladda iyo ehelka iyo waalidka u dhexeeya, ugu yaraan haddaan tabrucaadka iyo isgarab joogsiga waalidka iyo waalidiinta iyo ehelka aan la helin dhabar adeegu ka mid yahay, wax suurtagelaya way yarayd. waxaa la mid a iyana muwaadiniinta jamhuuriyadda soomaaliland oo iyana gacantooda geysanaya meel kastoo la joogo. qaran wuxuu u dhintaa ama inta badan ku tanaadaayo inta badan ku faanaa waxa weye magaca iyo qaranka iyo sumcadda dalka. maanta iyaga dareenkooda dad weydiisa wax walba wax uga qiimo badan inay dalkooda cagaha soo dhigeen, inay dowladooda halka jooga intay ugu tagtay ka soo kaxaysay halkan keentay, taasaa wax loo dhigaa jirin. maanta in waalidkooda halkan taaganaysa arkaan baa wax loo dhigaa jirin. miyaa wax loo qabanayaa ama markaa imika dalkii yimaadeen maxaa halkan ku xiga? waxaa halkan ku xiga haddii ilaahay yidhaahdo loo yaraysan maayo talo iyo suimaatin biidnillaahi tacaala, in iyaga loo sameeyo nolol iyo in iyaga la taabagalo waxaa nooga muhiimsan oo ka qiimo badan ka taga inay la joojiyo kaalka ku dhibaataysan ee dhibta iyagu ka soo baxeen ku jira maantana in la soo celiyo, iyana ilaahay idamkiisa goorteed iyo goorteed aan ka hadlana insha allah. bismillah. marka hore ilaahay baa mahadle, maadaamaan maanta dalkaygii hooyo cagaha soo dhiganay, maadaama uu safaaraddayada iyo dowladdeedu na gacan qabatay si aanu dalkaygii hooyo ugu soo noqonno, barkhad uu nala gacan qabtay sidii aanu dalkaygii hooyo ugu soo noqon lahayd, waxaanu leenahay dhallinyarta dambe ee rajaynaysa inay dalkayaga hooyo ka tagto, waxaan leenahay annaga ayaa kusoo dhibaatoonay, rafaadna ma fiicna, dalkayaga hooyo aynu aaminno ayaan leenahay dhallinyarteeda. maadaamaad maanta annagu dalkayga hooyo soo caqlin, dowladdana waan mahadnaqaynaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirka barkhad iyo safaaraddii addis ababa oo noo gacan qabatay oo intaasoo dhan noo rafaadisay oo har iyo habeenba nugu jirtay si aan dalkayga hooyo usoo noqon. dhibaatadu way badnayd, dil iyo dhabar qaraac biro la ysku qaraaco iyo rafaad badan oo lasoo maray, xanuuno, gaajo, dad badankoo gaajo iyo dil bay u dhimanayeen. asxaabteedii nala midka ayadana raacday nala socotay oon maanta gacmahayga annagu kusoo aasnay oonu kaga nabi meesha saxaraa oon la ogoleen aadna in loo aaso de oo ciidun aan ku rogi jirnay, qaar
inkastoo ay muddooyin ku dambeysay yaraatay heerka taariibtu haddana weli waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliland ka taga oo iyagu waajaha amase u safra marinka taariibta aanka ku ah ee ay markaasi dhibaatada badan kala kulmaan ee isku xira Itoobiya, Suudaan iyo Liibiya iyada oo ay dowladda Soomaaliland khaasatanna safaaradda Itoobiya ay tahay markii ugu horeysay ee ay ka howlgashay sidii loo soo celin lahaa dhalinyaro iyagu markaasi doonaya in ay maraan dhibaatadaasi taariibta